sida aad ognahay, waxaa dilay caabu coronavirus kadib wadahadal iyo baaritaan waqti dheer qaata kadib, dowladdu waxay soo saartay in la xiro dugsiyada, iskuulada iyo jaamacadaha. Waxayna sii xirnaan doonaan ilaa ay amar dambe. Dhalinyaradu waxay rabaan in la yareeyo meherka. Dhalinyarada waxay doonayaan in la yareeyo meherka. Ugu dambeyntii, dhalinyaradu way midoobeen, wayna banaanbaxeen. Alle maxaa sugayay maanta oo kale? Dhalinyarada waxay rabaan in la yareeyo meherka. Dhalinyaradu waxay doonayaan in la yareeyo meherka. Dhalinyarada waxay rabaan in la yareeyo meherka. Maxaa u soo baxnay? Maxaa u soo baxnay? Waxaan rabnaa inaan guursano hadda. Maxaa u soo baxnay? Maxaa u soo baxnay? Waxaan rabnaa inaan guursano haddeertaan. Maxaa u soo baxnay? Maxaa u soo baxnay? Waxaan rabnaa inaan guursano haddeertaan. Ramlo weyno dhamaatay, raggii dumarkii mudaharaad ka sameynayaan, dhalinyaradii waxay ku dhawayeen inay midoobaan. Ee waa sabay! Waryareeya meherka ma awoodno? Ma awoodno! Waxaa rabnaa inaa guursano! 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 Yareeya meherka ma awoodno! Ma awoodno! Waxaa rabnaa inaa guursano! Guursano! Dhimashaa ka xignaa dulinimada! Meher! Waxaan rabaa Maryum! Cadrabaan wuxuu dhahayaa waxaan rabaa Maryamo. Maqashiya. Cadrabaan wuxuu dhahayaa waxaan rabaa Maryamo. Maqashiya. Cadrabaan wuxuu dhahayaa waxaan rabaa Maryamo. Maqashiya codkiina raga wax meher hoos loo dhigaayo ma jirto. Wuxuu dhahayaa waxaan rabaa Maryamo. Maqashiya codkiina raga wax meher hoos loo dhigaayo ma jirto. Wuxuu dhahayaa waxaan rabaa Maryamo. Maqashiya. Waxaan rabaa Maryamo. عبد الرحمن واي كان عبد الحليم اوي مريومتي اديسي واربا وقبرت اسخرحون هلكاس تاغن ادو سان ويا الما واحد دلبنيسا 10000 او مهر ما يعدو ماشي اساسا ولا هلين نين اسك ديغوريا ما حكو دعي مرتد ميا انا مشلدان كحاليو مرتد ميا مريوم ها واربا مريوم عبد الرحمن وحدايا واربا مريومو adiga maratid miya wax ka yar 10000 wallahi haduu saawoodin gurgooyidiisa joogo maryamo waxa leysa hajo gurgooyidiisa ismaaciil way kana abd xaliim aliyo awti a magaciida ku qeelinaysa marka guriga soo bixisay waqafta suqruxoon ah ka taagin maxay ka dalbatay waxa iga dalbatay in aroos ugu dhigo hoteelka shan tahdig adiga maxaa kugu dhacayne ha maxaa lacagta suuqa saarinaysa waxaa jira boqolaal hoteel oo caadi ah maxaa ku falaysaa 5 star ugu farxi lacagtaas masaakiinta iyo caruurta dhal rabtid kora baashaal bisha malabka maxaa u qasaarinaysaa maxaa kugu dhacay yaa saaxiibadeed waxay ku dhigtay arooska 5 star anigana ma waxaan rabtaa inaan ku dhigto hoteel caadi ah mujadin maaragtay tani waa nuuci ka bogi jirta xadda dumarka nili yaabi meeno tani waa ceebtiina dumarow waxaa idin saameynayo saaxiibadiina iyo fanaanad hebel anaga shaqo fiican maysano ma waxaa nooga tagaysaan duruufteena qaaska ah qadro waay kana ramlo kee waay ninka aad jeceshahay kaas waay dhaxda ku jiro imisa meer ayaad ka dalbatay qadro 8000 ayaa ka dalbaday imisa waa asagana ku dhahay 6000 6000 bis hooyadaa ku weysa doqonow aniga waay hooyadii safayanka dumarkay hooyo maxaa inta qabanaysaa maxaa ogaysay wiilkaygii aniga waxaan arkay gabdho mudaharaada waan iska soo raacay iga raali noqo habareer arintan ma aha mid ka dhaxaysa hooyo iyo wiilkeeda mowduucan waa xasaasi waan laadmi inaan muujinaa dareenkeena waa inaan xalinaa arintan adigane iska daa meherka 6000 iyo 8000 waxaan ku waydiinaynaa maalinta qaan gaartay oona baratay imise gabar ayaad facebook ka baratay imise gabdhood ayaad ka shukaansatay luuqa instagramka imise gabdhood ayaad lagu saartay nadiifi ciwaankaaga nadiifi maskaxdaada iyo qalbigaaga baro micnaha dhabta ee shukaansiga kadib ayaan ka doodaynaa arrinta meherka hagaa gabdho dhammaanteen waa isnadiifin doonaa raggeena bis aniga waxaan idin leeyahay haddaasaan usii doodno ma dhammaanayso dooda qof kastana waxa uu leeyahay ceeb
marka maadaama ilaahay meeshan uu kulmiyay qofkaas ha sheego shuruudaha uu wato aan isku waafaqnane aniga waxaan abdaxaliim waan aqaan xalashi xaraanta wanaag wax mari xumaan nafiicno anagaana bilaawayna shardiga koowaad saidanta dhalinyaro saasaa cadaalade shardiga koowaad wuxuu dhahaya lacagta meherka waa 3,000 oo dinaar bis waxaana ku jiro lacagta taashka ciilaanka meeg abka iyo timajarista iyo DJ Majid lacagtu qaadan laha shardiga labaadna wuxuu dhahaya habibi xamaasadii ku qaadin kabta Majid ka taxadar wiilkeena ha ka baqinana 10 dhiga tanna ma noo dambeysay ala waxa soo dhaafay 3,000 bis ma kaana gabdo waxba kama qabno shardiga koowaad wuxuu dhahaya marka ugu horeysa ee gabadha ninka guursado baas warka telefoonka iyo Facebook iyo Instagramka waxaad ku rajaysaa gabadha lacagta mushaarkana waxa xukumaysan aagtiisa taasi ma anfacayso cadaymaan wuxuu dhahaya miya anfacayso Maryamo noloshayda adig inta joogta hadda waxba kama qabno shardiga labaad wuxuu dhahaya in loo beddelo bisha malabka 7 yaani isbuuc waxaan u dalxiisaysan hal meel oo kaliya ma dhameynin bishard meesha loo dalxiisay waa inay ahaato meel loo soconaayo 2 saacadood horan laga soo laabanaayo socod yaa waa waxa iska xamila 2 saacadood leeyahay waa intay soconaysaa dooda waxba kama qabno shardiga labaad wuxuu dhahayaa waxaa loo ogol yahay ninka inuu ku maqnaado banaanka maalmaha caadiga ilaa 2 saac halkii habeenka jimcaha loo ogol yahay ilaa 2 saac iyo rubi haduu rabo banaanka inuu ku soo daa wuxuu ka fasax qaadanayaa xaaskiisa maalin koor markii ay ogolaato waxaa loo ogol yahay ilaa 2 saac iyo bar gabdho maqla waxay ramla dhahayso aniga habeenka waxa shaqada ka soo baxaa hal saac iyo bar ma nafacaystan ragana keena dhalinyar inta u socotaan dumarka hanoo jabinina qoraad daxliimo anoo DJ Majid garabkaaga taagan waxba ka baqanniyo waxba kama qabno shardiga saddexaad wuxuu dhahayaa waxaa ka mamnuuc ah naagta la qabo inay adeegsato ereydan soo socdo ka daro dib dal timirtii hore dablowa intee aadaysaa intee ki imaatayne yaa la joogtayne maxay ii qawees markaa ku soo wacay hello ramlo afkeeda joogda gabay hadal ha tan wacyarta bilaawgeeda aniga nafsahantayda kama marma adeegsiga ereyadan sidaas kugu soo celinaya daaga qaweeso waa masayraya gudaha ka gubanaya ina keenay gabdho wacyar dumarada ka kaanoo jabinina waxba kama qabno shardiga saddexaad wuxuu dhahaya ninka qoorta waxaa loo gelinayaa sidii eygi qorxir waxaana ku xiran GPS calaashan sa ogaado meeshuu aadayo iyo meeshuu ka imaanayo iyo qofku la joogo iyo sababtu aniga ii qawaa markii aan wacay ka daro dibiga ma keenay markaas macquul maan waxba kama qabno shardiga afraad wuxuu dhahayaa shardiga afraad waxaa caadu ah dumarka inay ka maseeraan gabdhaha baryartooda iyo saaxiibadooda iyo fanaanad hebel ragana waa kala cayn nin walbana taagtiisa iyo tabartiisa ayuu tilaabsadaa ragga waxaa ka mid ah mid ilaahay wax siiyey iyo mid jeebkiisa uu maran yahay mana ahan dumarow inaad ka hinaastaan kuwa idinku hareereysan waan ognahay in dumarku ka baqaan xanta laba goorba dadka afkooda kama badbaadiisid dhiga aroos qurxoon ama mid iska caadi ah waana xaqiiq inaad dadka qanci karin keliya dadka waxa ay ku qancaan waxa ay rabaan oo keliya marka qanci naftaada hana fiiri waxa ay dadka dhahayaan ahow adiga hanoqon waxa ay dadku rabaan maasanidiin si shar galay muuqalkan